مسؤولين كسرعة معمول كبكالي كان دقم الحضور أباقضي دجانا دوان لجسار حركة دار الشباب وربحين تور كاسيدا وديالو حيلو هاي وري محمد عبد عزيز سلاد مسؤولين كسرعة معمول كقبل كبكالي كان دقم الحضور وحي جارين دجانا كتسن قبل كبكال ودوان لجسار على الشباب دجانا ذي جارين مسؤولين تنا يا وحي كليهم دجان كجرس ويني دجان كبرد حن لو قياسي من 60 كيلومتر جرا degmada xudur ee gobolka Bakool masuuliyiinta ayaa markii halkaasii ay gaareen waxay kulamo la qaateen odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanadaasi waxayna goob fagaare ay u khudbeeyeen shacabkii ka soo qayb galay imaatinkooda deegaanadaasi deegaanka Burdhuxunle oo kamid ah deegaanada ay booqdeen masuuliyiintan dhawaana laga saaray Al-Shabaab waxaa ka muuqatay dhibaatooyinkii Al-Shabaab halkaasii ay ka geysteen waxaana sidoo kale gubeen intii halkaasii aan laga la wareegin xaruntii caafimaad kaliya oo shaqeynaysay deegaanka Burdhuxunle iyo deegaanka kale oo hoos yimaada odayaasha dhaqanka deegaankaas ayaana ugu horeen warbixin kooban ka siiyay xaaladda deegaanadaas mas-uuliyiintii halkaas ku booqatay anta waleen iska kooyay anti dalka si walanka qabsan ma faadeen daraadiyan iska kooyay dalka sidii walanka qabada faadeeyay taladii yaalna iska kooyay waana sidii dalkii dalka badiinta lagadii wal faadeeyay damaan jeel gidi faalayeen diska kooy sala taas baad dije wali la faalay wal balan oo ranta shirka qabsanay waan aan isheeg masuulinta sharafta leh way sheegay dadkan oo ilaahay nasi dadweyne jeen kan gari wali isin gurbiin asin ku siiyay horta may ogaada saana dadkan shilay islay ma anta ta bedesa ka gaadi maadaama oo wafdu ku dareer magaalada xudur ha ku bahi ee gobolka Bakool hatana ka sugan meel raay ee Burdhuxunle arag oo haytan MC-adkii wasaaradii goobii caafimaad maadaama la ku xuray dadkii oo soo galay dalkan soo weeli tumay dhowr kasan hooga ka haysaday ee ilaa hatan la ku dugudi way si sheegana waa tu goobtii caafimaad oo Burdhuxunle lahaytay gudeemaha degmada xudur ee gobolka Bakool maxamed macallin axmed ayaa sidoo kale goob fagaare kula hadlay shacabkaasi isagoo sheegay in Al-Shabaab ay yihiin dad aan walaalo lahayn shacabka Soomaaliyeed loogana baahan yahay inay ka soo kabtaan dib u dhici deegaanadan ku yimaaday muddooyinkii iyaga ay maamulayeen way nasiib wanaagaha ani uu keeke nabankii codow kaay dalkan baabii diinta la dagaalamay dadka la dagaalamay horumarka la dagaalamay anuu geeka dalkii ee la korooyo una soo roognan ee walbadan maanaha ni sheeganan ilaahay ka maadiyaan lankar ma yeeyo ilaahay ninkii shukriyane dalbigay ka tin nimanka Al-Shabaab ka ay yarroonay lan ba dalbigay ninka jirto ba suurti gale wayliin baanya ani wala ni sheegnan wala un ni sheegnan hoon ani suqadana ngaliin baanya hadii seen artan shirlisku yero beesin walba kalbi ingiriis artan go namag intay wala sheegay dhigan sidaysan koysan on da kan way ba koynayo migaalada lu kororay hal qof roogna hantadii aan dhahay la koyn hantadii in leen ku qaan hal qof nan kanoray masuuliyiinta har gobol iyo har degmo ee gobolada Baa iyo Bakool ayaa dhawaanihii u dambeeyay waxay socdaalo ku marayeen deegaanada iyo degmooyinka laga saaray Al-Shabaab muddana ay maamulayeen si ay u soo andheeyaan xaaladaha binaadnimo caafimaad iyo waxbarasho ee ka jirta deegaanadaasi maxamed abdu casiis salaad tv ga yaraadiha sbc baydhabo xarunta gobolka Baay